bismillahi ramaanraxiim kusoodhawaada news somalia waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyyen ku saabsan xiisadda u dhexeysa dalalka iiraan iyo sacuudiga balse intaan ugudogalin barnaamijkeena waxaan jeclaan lahay asxaabta nagu cusub inay sabskribe dhahaan janalkan si ay noogu noqoto dhiirigelin aana idinkugu soo gudbino barnaamijyo idin xiisigeliya insha alla sacuudiga iyo iiraan waa cadowga isugu xun muddo dheer ayuukilaaf balse dhawaanahan xaaladdu way sii xumaanaysaa maxaysan saaxiibo u ahayn sacuudi carabiya iyo iiraan waa su-aasha u baahan jawaab sacuudigay iraan waa laba dal oo awood leh waxay si weyn ugu loolamayaan galaangalka gobolka bariga dhexe khilaafkooda u dhexeeya in muddo ah waxaa sii xumeeyey kala duwanaashaha madaahibta diinta waxay kala raacsan yihiin labada qayb ee islaamka iraan waxaa u badan shiico halka sacuudiga uu isku arko dalka ugu awooda badan muslimiinta sunniga ah kala qaybsanaanta diinta waxay si weyn uga muuqataa qariirada bariga dhexe halkaas oo dalalka shiicada iyo kuwa sunniga ay kala egtaan sacuudiga iyo iiraan si ay taageero iyo hogaamin uga kala helaan taarikh ahaan sacuudiga ah, oo ah boqortooyo iyo meesha uu islaamku ka bilowday waxay isu arkaan in dunida muslimiinta ay hogaan u yihiin sikastabaawoasdigasi kastaba awoodda sacuudiga wuxuu loolan ku bilowday sanadkii kunsaaatobaataniosagaalkii oo iraan uu ka bilowday kacaan islaami ah kaas oo go-aankiisu ahaa in afkaartooda ay ka gudbiyaan xuduudaha iiraan gaar ahaan shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay farqiga u dhexeeya iiraan iyo sacuudiga waxaa sii xumeeyey dhacdooyin is xig xigay sanadkii labada kun iosedexda duulaankii uu maraykanka hogaaminayay ee lagu qaaday ciraaq waxaa xilka looga tuuray saadaam xuseen oo ahaa carab sunni ah kaas oo cadow ay isku ahaayeen iiraan taas waxay meesha ka saartay awood milatari oo iraan ay wajahayso culays weynna ku ahaa tallaabadaas waxay albaabada u furtay dowlad shiice ah oo u badan ciraaq in ay hogaamiso gacanta iraanna ee dalkaas ay kula jirto ayaana sii dheeraatay wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii saadam xuseen kadib kacdoonkii dalalka carabta ee bilowday sanadkii labada kun ko iyo tobanka wuxuu sababay xasilooni la-aan siyaasadeed oo gobolka oo dhan soo wajahday iraan iyo sacuudiga waxay taasi u adkaysadeen sii ballaarinta galaangalkooda dalalka la xusi karo waxaa ka mid ah suuriya baxrain iyo yeman kadib waxa sii xoogaystay shakiga lakala qabo dalalka dhaleeceeya iraan waxay sheegayaan in ujeeddadu tahay ismuujin ama sii balaarinta dadka ku matala gobolka iyo iskudayga qabsashada maamulka iiraan ee ilaa badda mediteraneamka haddaba maxaa xaalada sii xumeeyey khilaafka istaraatiijiyadeed wuu sii kululaaday sababtoo ah marka dhinacyo badan laga eego iraan ayaa ku guulaysanaysa hardanka gobolka dalka suuriya marka la eego iraan iyo ruushku waxay taageeraan madaxweyne bashaar al asad taas oo ciidamadiisa u fuudeysay inay xididada u siibaan mucaaradka uu sacuudiga taageerayay sacuudiga waxay si ba-an ugu dadaaleysaa xakameynta da galaangalka iiran ee sii kobcaya halka kacaanka iyo dhiiranaanta dhaxal sugaha da-da yar ee sacuudiga moxamed bin salmaan la dareemayo in xaalada gobolka uu uga sii darayo wuxuu horboodayaa dagaal ka dhan ah xootiyiinta dalka yaman qayb ka mid ah xididada iiraan ee dalkaas balse afar sano kadib dagaalkaas wuxuu u muuqdaa mid qamaar ah oo aan lagu guuleysan karin iraan waxay beenisay in ay hub siiso xoutiyiinta balse warbixinno ay soo saareen qhuburada qaramada midoobay waxay muujinayaan taageerada awoodda leh ee ay xoutiyiintu ka helaan maamulka tehraan ee isugu jira teknolojiyadda iyo hub casri ah sidoo kale dhanka lubnaan xulufada iiraan kooxda xisbulla oo ah shiico waxay hogaaminaysaa qeyb awood siyaasadeed oo weyn leh waxay sidoo kale leedahay garab si weyn uhubeysan dad badan waxay aaminsan yihiin in ra-isul wasaaraha lubnaan sacad xariiri oo sacuudiga taageero ka helayay ay boqortooyadu ku qasabtay inuu iscasilo sanadkii labadakun tootoan taas oo loo sababeynayay galaangalka xisbullah ee gobolka kadib markii uu ku noqday lubnaan ayuu ka laabtay iscasilaadiisa waxaa sidoo kale jira awoodo kale oo kaalin ku leh arinta sacuudiga waxaa sii dhiirageliyay taageerada maamulka donald trump hahalka israel oo halis u aragtay iran ay taageereyso dadaalka sacuudiga ee xakameynta awoodda iran haddaba ye yihiin dalalka labada dhinac kala taageersan ee gobolka marka si guud looga hadlo bariga dhexe waxaa si weyn u muuqda khilaafka suniyiinta iyo shiicada dkuwa sacuudiga taageersan waa dalalka ay suniyiintu hogaaminayaan ee gacanka sida imaaraadka carabta baxrayn sidoo kale masar iyo urdun dhanka dalalka taageersan iran waxaa ugu weyn madaxweyne bashaar asad xubin ka tirsan shiicada mayalka adag kaas oo ku tiirsan maleeshiyaadka shiicada ee taageerada ka helaya iiran sida xisbullah si uu uga guuleysto kooxaha mucaaradka ee suniyiinta u badan sidoo kale dowlada ciraaq ee hogaankeedu shiicada u badan waa saaxiibka dhow ee iiraan inkastoo xiriir ay la leeyihiin maraykanka oo ka caawiyay dagaalka ka dhanka ah ururka la baxay khilaafada islaamka haddaba su-aasha is-weydiinta mudan sidoo kale waxay tahay ma waxaan ku wajaahanahay dagaal toos ah oo dhex mara sacuudiga iyo iiraan ilaa iyo hadda tehraan iyo riyaad waxaa dhex maray dagaalo dadban midkoodna midkoodna ma muujin dagaal toos ah in uu doonayo laakiin weerarada xoutiyinta ee lagu qaado caasimadda sacuudiga ama sida midkii ugu dambeeyey ee lala egtay xudunta dhaqaalaha wuxuu uga sii dari karaa xaaladda weerarada xuutiyiinta ee sacuudiga wuxuu si lamahuraan ah u furay dhan kale oo ay ku dagaalamaan riyaad iyo tehraan dhanka badda gacanka carabta iiraan iyo sacuudiga ayaa isku wajahaya xuduudda badda haddana xiisadaha sii kordhaya waxay sababi karaan dagaal guud oo bahsan in ay si xir ah ku maraan gacanka waa muhiim maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka dagaal kasta waxaa loo arkayaa inuu caqabad ku noqon karo isu socodka muhiim ku ah maraakiibta caalamiga ah iyo shidaalka taas oo si fudud kusoo jiidan karta ciidanka cirka iyo badda ee maraykanka muddo dheer maraykanka iyo xulafadiisa waxay iraan u arkayeen dal caqabad ku ah xasiloonida bariga dhexe hogaanka sacuudiga wuxuu si joogto ah iran uga arkayaa halis taagana wuxuu u muuqdaa mid doonaya ficil kasta ee uu noqdo in la qaado si uu uga hortago awooda iraan ee sii baahaysa halka uu sacuudiga ka nugul yahay waxaa lagu muujiyey weeraradii ugu dambeeyey ee lala egtay xaruumaheeda shidaalka haddii dagaal uu bilowdo wuxuu noqon doonaa mid si lama filaan ah u dhacay balse ma noqon doono mid labadi dhinac ay ka fakaraan oo la isu diyaariyey balse ololaha sacuudiga wuxuu qayb ahaan dhiirgelinayaa shakiga aan xoogga badneyn iyadoo ay jirto ujeedooyinka maamulka donald trump ee gobolka haddana waxaa arrimahaas si aan loo baahneyn usii horanaya xiisadda